loosaga loo soo dhoofo mooyaane mid laga dhoofo maaha oo duwa marka aan leeyahay dib baa taala dibadaha ninkii dereg u haysto oo ruux dhulkiisa jooga ma aha dheeleele dhirtiiba ilaahay iga dhigay dheeman lacageed markii aan dhaqaaqaba midaan soo dhufanayaa maxaan dibad u dhoofaa tana dheregi taalaay warku dhalinyarada soomaaliyeed intaasaa ku filan hadday waanadu wax tarayso hana waana qaateen baa leeyahay in badan ha ku qayb qaateen milyuumaadka dhalinyarada soomaaliyeed ee badan.